ciidanka xoogga u kaashanaya kuwa deegaanka ee macuusleyda ayaa dilay in ka badan 200 oo ka tirsanaa kooxda al-shabaab kadib dagaal culus oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jicbo oo qiyaastii 25 kiiloomitir u jira magaalada Buuleburde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi ayaa shalay waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, kaasi oo ahaa dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay gobolka Hiiraan tan iyo markii uu bilowday kacdoonka gobolkaasi. Maamulka deegaanka ayaa ka warhelay in al-shabaab tiro badan ay isku aruursanayeen deegaankaasi isla markaana ay iskii kala gudbayeen dooma halkaasi ay keensadeen, iyagoona damacoodu ahaa in ay markaasi kala gooyaan magaalooyinka Buuleburde iyo xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Ciidamada dowladda oo ka warhelay ayaa halkaasi u ruqansaday sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa dagaalkaasi guulo ka sheegtay, waxayna burburiyeen fariisimihii kooxda al-shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay dooma ay al-shabaab iskii kala gudbi jireen oo ay u adeegsan jireen deegaankaasi. Dagaalka shalay ka dhacay deegaankaasi ayaa waxa uu soo gaaray xali fiidkii, waxaana markaasi la sheegay in labada dhinac uu khasaare soo gaaray. Inkastoo saraakiisha ciidamada dowladda ay guulo aad u weyn ka sheegteen dagaalka, isla markaana ay sheegeen in ay dileen in ka badan 200 oo dagaalamayaal ka tirsanaa al-shabaab, wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay go'doomiyeen shabaabkii halkaasi soo weeraray, isla markaana qaarkood ay ku daateen wabiga. Saraakiisha ciidamada dowladda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay burburiyeen saldhigyadii kooxda al-shabaab ay ka sameysteen deegaanka Jicbo ee gobolka Hiiraan oo qiyaastii 25 kiiloomitir u jira magaalada Buuleburde. Xaaladda deegaanka Jicbo ayaa saaki ah mid degan kadib dagaal culus oo ka dhacay deegaankaasi maalintii shalay ahayd. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka shacabka gobolka Hiiraan ayaa waxaa deegaanka ka tirsan gobolkaasi soo galay gacanta dowladda, waxaana hadda weli socda dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iskaashanaya. Al-shabaab ayaa la sheegay inay iskaga baxeen deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi kadib markii dagaalo xoogan ay kala kulmeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya.